قادين ايغابا مانتا قاتي كتاغن احمد ان ميشا لغا صار ها مركا عدد ماركيس معني رئيس الوساري و اوغادين ارسا مالو نقضي تاليا بوليس كمجارتين لسين لها ارسا مالو و اباسكول و اسلا اوغادين ابسامي مركا وحالا ده هاي جبوتي مركي لوغا يراي تيم كاسا لغو بيري احمد مدوبي ميا احمد تيم كاسو كبيري ننك لكن يابان او وريرسان و ننك ليرا حمزة حمزة نا اسيغان وحاوا يا اسالة غربة جباب كلل مركا حمزة هاد ماركا يسينا بني آدن نهي انا حيوان نهي ان كفكرين ابو تاقي ميا حد وارونتيس اسي وابي يا بني هايبو مركا مركو لي بني آدن نما ربنا مركو لي يعني و و سيدة حوالي لو لطقمو يا قريا لغو سوحرا وعلى صوفرا هر وحو قاري shaqaalaha ta tirada inu ogaan waayo oo shirku yiraahdo bal ii sheega tirada shaqaalaha waa meeqa bal ilaahay kugu dhaarshay shirka loogu sheegay 1000 shaqaala jirta 2000 hadda iimaaneysa 3000 way maqanta hatta macluumaadka laga qariyay ninka sida la ii sheegay uu dhaha ma ogaba dawladdiisa marka sida ha sida la ii sheegay marka ninkan waa nin la yiri warniyo waan ku xureynayna la yiri waxa laga dhaadhiciyay ma jeertay inuu gumeysan jiray salaada la xadin sanaa laga ilaaliyay waan ku xureynayna sidoo xasan uu dhaw dadku waa xur dadku way simayeen war dadka duu simaayo jareer weyn mu sadan kursi ugu daro ama heerta sanaad nimanka la yiraahdo 4.5 ta sadan ku kursi haystaan mu laxdan ka dhigo haduu dadka oo simaayo wuxuu ku leeyahay ogaadeen ima jeertaan simaya war dadkan way simayeen ayaga siyaqaan ma ogaadeen inaa tiraad ma jeertaan kula simaya taa uu ku kaambeen gareeyo hada xasan waa nin waalan weyn ninkan عادي ما ويا شيخ قاسم معني قبل قبل انت اجن هي دغال كان مخو كو دمان دونا رايك هذا لا سعانود دغال كان حسن شيخ محمود حدو غان دق دق قادن وايو لا سعانود جواب ادا كبخن وايو وفيديا بودلينا سو غليسا كلينكا سو غليا اسمع هبل عجر وخ لا يرادا سو غليا ميل سناوي وخا ادا ابيا سو غليا وصيف فيديا waxa soo galaya imaaraad iyo adduunyo soo galaya ilaa mar horeba siyaad bar waqtigiisaba isaaq iyo yahuuda nahay baydheen yahuud ahaan loo dacminayay maxamed siyaad barin waxa loo dacminayay carab ah tahay oo yahuud iska dhicin saasay meeshuu gaari oo isaaqan waxay dhahayaan yahuud ay garabna si maxamed siyaad barin wuxuu yiri carab ay garabna si yahuud aan ugu soo duushay marka saasuu sii gaaray hadhowdii reer waxa loo kala bixi doonaa carabna carab inay aado يهودنا يهود إني عادوا ويا شيخ قاسم مركا النجا حدانا هاي ميلا ما يهود بان آذينا مسا عربا آذينا حقين آذينا النجا النجا مر هربا حاكم بان وعين بارلمان كان هينا وحان لنا وريا أذيغن يهود متيد كالا هل كان فديسو أذيغن عرب متيد هل كان سوف فديسو نعم دعنا واي ما دام بارلمان كان فديسو اللي دميا سيوري بارلمان aan dhaano ninkii idin karoona u dhiibayna talada yahuudna mani carabna mani inaan saas dhaanaan ugu saawey ilaan waa ognahay marba yahuudi carab la kala aaday dagaalkii 77 wuxuu ka dambeeyey isaaqna yahuud bay aadeen daarootina carab bay aadeen marka tii baa soo dhawaadana mar labaad weliba ma hadday sii daran tahay oo qabyaaladu kartay dadka wax ma fahamsanay dadkii oo dhan qabyaalada gashay warqad ay wataan hadda timber ay wataan warqad lix timber ku taala inay yahuud yihiin kan warqad wuxuu wataa lix timber ku taala inay carab yihiin jaa warqadii waa soo kala qaateen hadda annaga warqadana maxaa ku taala ariga teer soomaaliya ku taala bes magaca soomaali laakiin nimankan warqadaha badan والله ولا سكوت أيه وهو عرب نوي ربطة إسرائيل نوي كود دكتور دان كمركا صح مركا شكرا مش سهلا ما شيخ قاسم كور البانتا هاد اللي دلمي هديب إرسم على حق يوجو آن أنا أنا معني دارات كي هي اللي دم أي نمي دايسو وهنودي البانتي هي ورسنجلي كي دارات كي dulkeena inagu qabsadaan ka waran soo hadhowdii inagu isdilimayn neew dul baanta 10 baa loo dhigay oo wax buu bartay badna asiga dul baantu wuxuu ku fiican yahay dagaaladii hore u dhaceen hadii la tixraaco
dibu wax ku fahmaaso marka inuu wax fahmaa laga yaabo markaan uu yiraado wax weyn aniga waa walaalo uu yiraado oo oo baash saano la wadwado laakiin walaalaanahay oo dhulkan uu ku qaadanayo haday timaado soo isdilmayna dhawdi ilaan dad soo jeeda joogay niyo hadda ayagaba dhulkooda moogtahay dhisid u baahan oo oo qaatima isteed calana yeesheen dhulay yeeshee mar hore soomaaliyaana ayaa lagu dili jiray ciidanaa laga dhigan jiray soomaalimay u dagaalamayeen laakiin hadda dhulkooday u dagaalamayaan maadaama dhulkooda u dagaalamayaan ayaga marka wayba mashquulsan yihiinbo yowma idin shani yugniiya dhacday marka hadda nin walba asaa mashquulsan mar hore waa la wadwadan jiray ciidan baa laga dhigan jiray laakiin hadda jagada aniga bixinayna markaas ma isku haysanaa diir iyo mariflo majority yahay mareexaana lambar 2 uu galay jubooyinka dhawdi haa mareexaan asiga mar horeba geeda odayaashii soo dejiyay niman oo qadiim ah weeyaan hata deegan ahaan hadii la yiraahdo ay go'aan ka soo horay mareexaan 2 waay wala ogyahay inuu macne mareexaan digli mariflo kor imaanay ma aaminsan tahay mise waxaad aaminsan tahay inuu wax la qabsanay marka ay isfahmeen maymay mareexaan aan tuu ka dhiganayna asaa waxaan dabada ka galaya asaa kale yaqaan waxaan asaa sifaynaya isaga kale yaqaane ilaa nimankan laba community ku soo degeen meesha community la dhaho harti oo afar qabiil ah majeerteen dhulbaxante warsangeli iyo maxay ahayd dashiishe iyo niman la yiraahdo kablala ogaadeen uga horeeyo marka labadan asaa la rabaa inuu kala saaro wixii noo roon noo reebo waxaan rooneyna naga saaro ha marka mareexaan iyo raxaweyn iskama hor imaanayaan hadda sida ay u muuqato isku dan waay maya waa dad oo dhul wadaaga waay mareexaan badnaa meeshaan waagi hataa dad kale laaynahay dhibaatada dhacaysay dhul baxanta iyo ogaadeenaan ugu rida aniga waa joogay ma waxa dhulka furtay waxa godadka furtay waxa dadka dilaayay ina cumar gees iyo xasan xuseen waxa godadka furanayay dhulbaanta may ahaayeen xasan xuseen baaba hogaaminaya xasan xuseen in la yiraahdo jeneraalku meeshuu ku dhintay haa meeshuu ku dhintay waa la ogyahay dhulbaanta meena loo dhiguu ku dhintay oo dhul raxweynuu ku dhintay ciidamadiisay u badnaayeen asaa hogaaminaya nimanka mar walba waa ciidan dhulbaanta mar walba waa la ciidansadaa mareexaan ayagaa caabinaya ogaadeen ayagaa caabinaya ayaga mar walba ciidanka waa ayaga nimankaas see shaqaasi sidee loola midoobi karaa nimankaas ma hadday ogaadeen hadda dhulkooda soo looma soo dhicin soo lama laynaya hadday ogaadeen laakiin waxaan ogahay jeneraal xasan xuseen oo dhulbaxanta ahaa dhul raxweyn uu ku dhintay muxuu ka doonayay asigoo mareexaanka hogaaminaya mareexaan ma ayna ciidan asiga leeyahay uu hogaaminaya marka hadda macnihii mareexaanka dhibkii uu noo geystay kuwaas uu nagu soo hogaamiyay isagaa kala saarsaaraya miya asaa kala saarsaaraya hool u taallo waay aniga marka dagaalkan asaaba fidayee saan kuu sheegay markuu fido ilaahay wax nooguma daro annaga doorka aan qaadanayna maxay tahay dagaalkan hadduu fido oo macnihii garaafo soomaale iyo dhilla soomaale uu ku dhammaado maxaa annaga doorkeen digli mirfladaannahay dhulkaanaan daadsannahay doorkeen waa maxay iskaan qaadanayna buriska oo baarlamaanka haye halo sheekh qaasim sheekh saalax waxaan rajaynayaa ma arkaysay macnihii internetka cilad ka gashay walaalayaal saacadda waan kaamil yeeli doonaa haddii ilaahay uu ka raali noqdo waxaan soo dhoweynaynaa ma arkaysa walaal macnihi dalbaday in uu hadlo oo macnihii ka faallooda arrimaha geeska afrika iyo dowladnimada sheekh qaasim sheekh saalax aada buu u mahadsan yahay si fiican buu u dhigay waxa weeye xaqiiqadu taabtay ma arkaysa dagaalkaana dagaal sii fidi doona u egyahay haddaan laga hortegin walaal baa qadka ku jira waxbaan ka dhagaysanaynaa haye
هذيك الرأي قاعد معني محوية سكو. أنا رأيي وحوية هاي رنتي هرتا أرنتان لبتاه كسعة لسعانات نظام كيدو عدي هاي. قفك أما علمها النقض أما أغويها مادها النقض قفك استو مسلم ماشي أي قردرادو كسعة وجيدا سيالك عبس أنا إنو أتلمام ومهيم لكن دنبية ذا دعاية نمبر ون وحيران دونا مدحوينها فرانك الصومالية حسن شيخ محمود إساقا أودارتي تضبن مالموت أو مدافع بدخيط أحكس عدا أو إسبتالة لدقينة أو مارتا قوبيه كورنطا دي إي مارتا هانتي كستو أو لاسعانو تاري مدافع دي للبيسانا إساقا كأموسان أو سفريديس إسكا آدية أرنتاس يدا وحكا دلانكار وان أجيدنا هدي وسيدان كوسي صعدنا نتيجة كسو بحدون توحي نقونيسا دول بحانت إن قبيل أهان لو قرب استاغو قبيل كدارود لي رهدنا اي قوان كوبادن دونان إن حسن كالسوني دي هقان كقرانك اي كالالابان دونان يغو كو ايدينا إنو مسؤولي دي اسكدياعي مدكالي وحي تهي إسماعيل عمر قيلي waxa uu sameeyay waa international interfere weeyaan waa fariin caalami ah hubkiisi umba aag dagaalka lagu arkay arintaasna waa war crime waxay u baahan tahay aqoonyahanada Soomaaliyeed oo ma aragta beesha caalamka ku xiran inay ma aragta Ismaaciil ay ma waxa dambiga uu galayo ay ka cadeeyaan dawladaha caalamka kuwa muslimka ah ee kuwa kalaba in maarta baaqiyada iyo cadeema meesha ka dhacay loo jeediyo